Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo waxay shir ugu qabatay qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladaha hoose iyo hay'adaha dowliga ah ee dowlad-goboleedkaasi. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlayay sidii loogu ambaqaadi lahaa hawlaha horyaala mas'uuliyiinta dowladaha hoose iyo garabsiinta hay'adaha ka howlgala magaalooyinka dowlad-goboleedkaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo howlo muhiim ah, hase ahaatee aysan gaarsiisan meeshii loogu baahnay. Bilaaw fayle iyo suubini, laakiin runtii may deerna inta la fadaay. Marmar sheegado may kumad ah amniga. Amniga markii inta oo fariin amni doore la kasoo bixiyay iyo inta la ku hadalo maamulka gobolka wali roogayna Berdaala. Una wali roognay awdingla markii aan waraysiday marka qaar hal askari shilaysa intii subax may seeday meelan dhawayna waana adduunyaha ku qabsade marka wali argaas ah markuu fariinaa intii badan iska haysay ma markii xaqiiqda lan hadal hoos marka may fadaanay dawladda may diyaar ngata intii adeegi dadka meelanka dambeeyta geysida fariintanka dambeeyta ma taaha dawladda may la raay meelanka yar meelanka weynba dawladda macnaha wada shaqeeyaas jaalan jimayka kooy koray ha de hashdi shaqo jarartay qalada kooy marka intii qaladka lan buunbuunin tusaale ahaan oo aadamay dhiirigelinay muddooyinka ka dambeeyay in dadka Soomaaliyeed xafiisyadanka ugu weyn iyo hay'adooyinka xafiis Soomaali ku waldaan haddana xafiisyadanka ugu weyn dad Soomaaliyeed qobadan marka dadkii Soomaaliyeed uu aan qayliyaani oo lahayni barnaamijka ay ku wareejiyay haddii kooran iyo ajnabi amal report diiban nimankii maamulka hay meel shaqeeyay kor nimankii wasaaradda qorsheynta hay meel shaqeeyay kor nimankii arrimaha gudaha meenaha wal meel shaqeeyay kor leh haddii gudbiyaan kooran. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid lagu xisaabtamayo hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose. Maysin ku codsaday modalitiskii sidii sumureenka talagalay mararka barishoonii degmooyinkii iyo maamulada xaqiiqdu kulafa dheetan qaabka si uu sameey kor bal iska day korne in dadku still yoga walseeyaan in beero joomay leeyahay ha abuurdo koran ani hadii beer farkali jeer beero ha falada koran sodaad qofka hataa hadii soo hel kaalmo leenaga laakiin still nololitis caadiga ahayd si socdo kor laakiin waadaama may la raay dadkaana tanta ka argaay badan shoo in dadkii heeda shal bedelnay magaalada maxmuud aad urbaynta city waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.